بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسان دا وضيال ملك السواد جوكتان الكنيوة يونيفرسل تي في حرونتا وكل يهي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية وحان كاكسو قدبيننا برنامج كارا وعن كوري صندونو وزير كوزارة دا الرماها الدبادة حكومة الصومالية دكتر عبد الرحمن دعالة بيلي وقهرين وزير كسو دو يونيفرسل تي في حرونتا مقالة مقدشة ودما هزنتاي een ugu horeyn su'aalo badan baan dabcan ku weydiin doonaa laakiin tan ugu horeysa muddo dhowr bilood ayaa hadda xukuumadda aad wasiirka arrimaha dibadda ka tahay ay shaqeynaysaa muddadaasi wasaaradaada arrimaha dibadda waxa uu qabsoomay oo aad la wadaagi kartaa bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waan idin salaamayaa dadweynaha dhageysanaya muqaabaladan meel kasta baa joogaanay talabaad mahad baan idin celinayaa University TV galabtan quruxda badan leh magaalada muqdisho inaan isku wareysanayno su'aalaha aad i weydiisay wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeyaan muraayada wadanku leeyahay weeyaan muraayada wadanku leeyahay waa meesha laga soo galo ee laga baxo marka muhiimad gaar ah ay u leedahay wadankan inay sharaftiisi international community ga soo celiso ya muhiimad gaar ah ay u leedahay sida daraadeed inta yar ee aan joogay waxaan anigu isku dayay dhowr arrimood mid waxa weeye in gudaha wasaaradda la habeeyo oo dadka jooga wasaaradda oo 400 jeer jeer la fariisto oo looga waramo mar dambe looga waramo muhiimadda ay wasaaradani leedahay iyo waxyaalaha looga baahan yahay inay qabtaan looga waramo in la iswareysto la sheekeysto isku mid la noqdo meel looga jeesto oo niyadu dadka u soo noqoto oo dadku inay dawladooda u shaqeynayaan ay ogaadaan inaan meel wada jeedin la ogaado mabda'a wadankani wuxuu yahay in la ogaado visionka wadankani wuxuu yahay in la ogaado waxyaalaha maalin waliba sanad walba in la soo saaro ay tahay in la ogaado in la isxisaabinayo in la ogaado ayaa horta very important yahay daniga taasina si fiican aan yaanu habaynay talabaad safaaradaha dunida ku leenahay oo safaaradaha dunida ku leenahay iyaguna waxa weeye adduunyada iyo soomaalida soomaaliya governments of soomaaliya waxa weeye xafiisada isku xiraya weeyaan labada marka waxay noqotay iyagana inaan la tashano inaan ku soo xidhno wasaaradda iyo inaan wasaaradda iyo embassyada ambassador isku xiran aan dawladda qaybaheeda kale ku xidhno oo wixii dibadda anagu muraayad fiican aanu noqono waxaan filayaa arintaas inkastoo ay short term ahayd waqti kooban ahayd inaanu si fiican u wadno ayaan filayaa bilowgii markii la dhisay dawladdan oo hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh waxa wadamada gobolka iyo kuwa reer galbeedkuba ay siiyeen taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyad intaba waxana muuqanaysa xilligaasi in hami weyn ay beesha caalamku u haysay dawladdan maadaama ay ahayd dawladdu ugu horeysay oo rasmi ah muddo ka badan 20 sano hamigaasi iyo beesha caalamku xilligaasi si weyn ugu soo jeedsay Soomaaliya ma isleedahay dawladdani way ka faa'iideysatay waxaan isleeyahay waxa weeye muddo dheer baynu soo maray oo aan Soomaalida la iska iloobay ayaa soo maray si kastaba ha u dhacday maanta waxaan kugu raacsanahay the international community inuu Soomaalida u soo jeedo ayaa xaqiiqo ah waxaanay taasi ka dhalanaysaa dhowr arrimood waxay ka dhalanaysaa inay Soomaalidu meelo fara badan joogto yaa santarkeeduna halkan yahay Soomaaliya marka waxa la damcay oo la ogaaday dhibaato kasto meel kasta ka dhacdo Soomaaliya sabayna halkan beeskeedu yahay international community marka wuxuu damcay inuu Soomaaliya arinteeda xalilo ayuu damcay saa iyaga danahooda ay u qabsadaan oo danahooda aanay maqanaysa waxa kale oo meesha ku jira waxa weeye in dadkii gudaha laftoodu ay gaarayaan majority soo weynaanayaan soo waayo arkayaan dagaal waxba lagu qaday la kala daalay labadii markay isku tageen waxay noqotay in xal loo raadiyo arrinta Soomaaliya xal loo raadiyo sidaas horta keentay international community iyo dadko dhan inay isku eray meel isku yimaadaan wiilka iyo inanka isku quman baa laga wiilka iyo inanka ayaa isku qumana ayaa isku qumanaaday waxaan filayaa arrintaasi inaan si fiican u wada wadno international community ga Soomaalida halkan joogta Soomaalida dibadda joogta cid waliba waxay dani ugu jirtaa baa la isleeyahay in xal xaliilo arrimaha Soomaaliya si fiican baa socotaa imika si fiican baa socotaa xawliya iyagu socotaa muddo dhowr bilood kadib markii dawladdan la dhisay waxa sidaan ognahay soo baxay eedeymo kala duwan oo la xiriira musuqmaasuq dhaqaale ay ka mid yihiin amniga oo sii xumaanaya isqabqabsi dawladda dhexdeeda ah
يهبكي دولدة أو طبعا قعدت أقولي إن سيد الشيء جي أورك على الشباب يملاش بلدي إن أنت هالسنة يو أرمك لو إسبرس وحلا ليه سيد موقته وحاي هاصل لجين كل سنة ذي باش عالم كأي دولدة كو قبتي إن أنت هالسنة سامين مكوية للتعذيج حقيقة واحدة وحويان صومالي ذا ما أنت جوكتي دولدة وحاي كرقو أنت هاي إنه وقت يعني جوا كيف عيدستان وحاي كرقو أنت هاي إنترناشنال كوميونيتي يا صومالي ذا أقد بك دحية كونتراك بك دحية كونتراك وحوي صومالي ذا وحصة ما يسوع يجونا وحصة بيان أنا قدرنا كيجا إن قبلنا وحلا نوقف بحنا فور إكسامبل واحد كذا جات أريتا هوب كي يحوط كذا شيء أريتا هوب كا قلنا أمي صومالي ذا هالك جوا تقول قد بجوا جمعيان مالنا وين اعتمادا أنا نقول بدلو وإذا ما تني بدلا محله بهاي مركا إذا ما دي إلا حوج يحوج يشان أيوة بهاي ما هي حوج يلا هدي هو كي والله نجم ممنوعي مركا دعوة دي هذا وحيد هو كي هلا نوفر هو كي أنا يري راب الله نوفري مركا محان نقل نوج بهاي وحي يرى إن سوق قلبنا ملكو قرنو وأن يو إن كلا تكنا مركا لا شر يوني لهنو بحاسان سوق قلبي يا وحاسان كو استعمالني هذا بنجق هذا عنق متهن النهروية أنا أقول نيويورك وين تجي سكيورتي كونسل كان والله كل ماي وحجيره هباب يريرو إلا لا يا ملك بحب لا وعلى أنا نقول كباس تيجي يا جا ير وترد يده إن إنه الباب هذا صاحبنا إن إنه سبحان وانا لا أذكرينه وحاسا ير ما هاني سيدا كلا إن إنه ديارنا هاي شمعية دقور ما كده حسنا وقتها وضنا ذا نعاوينا يدوني إن عنا قوين تلا نجق هذانا وأجيهين سيدا دراجة أنا وحن قبل وحويان إن إنه صيف عن وصع إنه أرنتها إن شاء الله وحن رجينا by the end of the year سنة كده ويا قديس سنة تدبي على قديس إن أرين تاسي نجد ما تو لا نجد قادر أن قبائل تدمر في ليا حق يجد ديار بناه. إن سيادو أرك تاري بعد هذا دولة دكين يا أيكو هاي صدق كصومالي ذا أح أيجو قد الكاسي إن يولي بقرشها لقو صو ترحيل أيو صومالي ذا ودن كاسي جوتة محاس إذن كه قرش يسونو كأنا وأتك قادر تين أرين تاسي. أرين تكين يا ما أنت أوان تلفزيون كفري واحد دوري يعني سفي عنو عدايو استن كأنا أنا قال لنا تان صومالي ناي. دولة الصومالية تانا، وحوي خالدينا كفهمين تدخل لصوت رحيلي الصومال ده لكاني، دل كينيا يدل كينو والله بوا دنو إسكويل، إننا جابور بره يجو ما يبربورين، أتاك سفي عن الوحي فهمناه إننا جابور بره يجو ما يبربورين، بربور كي إننا جو أنيلنا دبعتوي ووي بكسو قاري، مرمر حرام بدن بكسو قاري، تدفر بدن فر بدن والصوماليات يا أمليينيس كجارة يا أيام مانتا تلك الأيام كين يا جوجا، سو ما تذكر تلك الأيام أصلا ينوسو دوي، أوضت إن تالق جوجان أو النيبر نهاي، فرنتو حوي مجرو، سيدا دراد هرت مرك هرب بيس وحوي يعني تفهم نويا سو ما لدو إن تفهم تويا، سكن إيشو وحوي تد بلن بلا صوت الحيلية، تد كا لصوت الحيلية، وحوي يعني هب كلا صوت الحيلية. habka loo ururinayo horta nin wadan tagan waraaq haysan de waxa looga taliyo wadanka ka tagay yeen diidi karna tama diidi karno nin aan waraaq haysan meesha doonto ba tago waxa way hadaan process ku socon oo aanad UN ka wax ku xidnayn hadaan dhikaada ayno cid wax ku yeelino dabeetana humanitarian wax jirin aanad waraaqana haysan wadankaaga tag uun bay tahay meesha doonto ba tago ma diidan inta wadankaaga tag laakiin habka dadka loo ururiyay ee loo ururinayo إلسكو وذا دريو يا إيرانكا إيرانتي سي هوي دي إسلانتي كالا هالابيان وحالانا هما هاب توصانما هاب United Nations كاواني تيدا وفاصانما ماركا دولة دوان كالا هالا هاب كاسيم وغولين يا هادا ديماني سوالي درر كاليسكي دوي وان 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 دباتي سان هاي دباتو يم بدمان هايستا إذا كان دباتي كيسوغي لكتا كاتا وروني سان سيفي أنا شرف لقفك وقفتا شرف سومالي وحديش وراغين ولين كالا إيغا يا إنه وراقي أقل قيمة إيجا وحوجا سفير كيا وهاو تجو هلاش كيستو قف وسفي عن مركز لودرسو يسوع بني آدم هو في عنا ومدي حيسو سرعيو هدي وحول بل لوايو سفي عنها اللي نقص عليو أنا تانا سكوا هنا أنا جتاويا تاسي وحوي تتكا وراقة أنا الحين تتكا قعوتي جاه كاسي جا قانون بكيا يا لبي سد حجي صوت بس يحني كينيا كا يو إن سي آر كيا نجو سد حجي صوت كاوي كجري waxa weeye sida bini aadanka loola dhaqmo marka ay qaxootiyiin wadanada ka soo baxsadaan ka soo ka yimaadaan
in sida loo wado uun bay tahay taasna naga dhaxaysa mudane wasiir dad badan oo Soomaali ah ayaa ku xiran xabsiyada wadamada caalamka siyaabo kala duwan iyagoo ugu jira xabsiyada wadamadaasi dhibaato xoogan ay ku haysato dawladda sanad dabcan waxa mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay muwaadiniinta dadkeeda idinka maxaa idin diidan in aad wax u qabataan dadkaas oo khadka aad ka damqataan dadka Soomaalida ee halkaas ku xiran horta arinta ama maxaa idin diiday waxay ujeedadeeda dambaysa noqonaysa in aanan ka damqanin ee noqonaysa taa aniga dacwadeedu waxa tahay waxa weeye qof wal oo Soomaaliya oo in uun dii ku jiro dadka dhibaatadiisa waa ka damqanaya anagu laba arimood weeye mid waxa weeye Soomaali anaguna waa nahay aduguna waa taa cid walba waa wada nahay marka as ee Soomaali dhibaatada Soomaalida haysa aad iyo aad iyo aad baa dad fara badan ay uga damqanayaan waxa taa noo sii raaca anagu mas-uuliyadda saaran baa noo sii raacda aniga particularly waxa ay sii raacayaan Minister of Foreign Affairs marka damqasho waa horta meesha ma yaalo waan ka damqanaynaa waana la soconaa dadka halkaa intay ka dhoofaan ay lugeeyaan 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 ilaa iyo Liibiya taga ee nimanka gafiwaaga la yidhaaha helaan ee meelaha ku xidxidhaan ee dabeetana hadday doonaan badda ku dhinta yaa hadday badda ka baxaan Lampedusa tagaana la xidxidho waan la soconaa qalbiga iyaguna markaan xasuusano saas uu iskuma jiraya hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa haani guntay ka tolantay guntii nationku waa halkan weeyaan waa Soomaaliya weyn guntii nationku guntu haddaanay dhisnayn haddii kuwii halkan joogayba aan loo maara laayay haddii maali walba imika intaan interview gaaran halkan xabad baa ka dhacday dhow jeer laga yaabay meelaha soo gashay qaar layso yaa kol haddaan haanta gunta ka tolayn saabkeedu macno kuma leh yaa markaa sidaa ma ahaane sida kale xanuun uguma yara dadkaas maxaabiista waxaa ka mid ah mudane wasiir dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo badan oo loo hayso falal la yiraahdo burcad badeednimada waxaana jira wadamo badan oo Indiya iyo Seychelles ay ka mid yihiin oo ay ku xiran yihiin dhalinyaradaas maalmihii dambe waxaan ognahay maamulada Somaliland iyo Puntland in arrintaasi horumar ka sameeyeen oo dhalinyaro badan lagu soo celiyay deegaanadaas isla markaana xabsiyo ku yaal halka gudaha ku yaallo la geeyay magaaladii Muqdisho iyo goobahan koonfurta Soomaaliya oo dawladdu ay ka taliso weli lama hayo ruux burcad badeednimo lagu soo eedeeyay oo adduunka kale inta laga keenay gudaha la keenay arrintaas haddii aad fiiriso ma adduunka ayaan kalsooni badan idinku qaban inuu idin dhiibo maxaabiista burcad badeedda mise idinkaa ka gaabiyay maya dadka anagu waxaan u haysanaa in intaad sheegtoona waa Soomaali yihiin yaanu haysanaa Soomaaliyana meelo nabadgelyo ka jirtaana way jiraan meelo aan weli nabadgelyo jirinna cidna kama qarsoonayn jiraan international community-ga markaa waxaan ku heshiinay dadka dhulka laga soo qaabtay intee dhul kale lagu xiri lahaa inay meelaha nabadgelyadu ka jirto la keeno meelaha nabadgelyadu ka jirto oo United Nations-ka aan ku heshiinay inay facilities u sameeyaan oo meelo lagu xiro dadka lagu xiro wanaagsan sameeyaan taasaa u suura gelisay halka lagu xiro laakiin ogow Muqdisho iyo dhulkaan sheegaysa waa the same and the one waa one country way anaga saan u ognahay marka halka hadii lagu xiray waa arin fiican waxaanay ka turjumaysaa nabadgelyada dhulka jirta bay ka turjumaysaa wax kale meja xamar markay nabad noqotana yaa de waxay noqon doontaa meelaha ka mid ah Soomaaliya hadii wax la xiray lagu xiro may noqoto waxa jirta baahi xoogan oo loo qabo safaaradaha Soomaalida in dib loo howlgeliyo oo wadamada dibadda ay ka shaqeeyaan taasi oo la aaminsan yahay in horumar badan oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ay Soomaaliya ku soo kordhinayso ma isleedahay arrintaas dawladda Soomaaliyeed oo adigu wasiirka arrimaha dibadda aad ka tahay waa ay ka gaabisay maya kama aanan gaabin xayala fara badan saddex bilood baan joogaa anigu yacni ahmiyadda aan u hayno safaaraduhu inay dalka ku soo xidhmaan anigu waxaan ugu yeedhay safaaradaha markaan imi islands yaa islands keere badda ku dhex yaal maartay island waliba independent ka tahay iyo iska ahaayeen mid waliba waddanka la joogta wax la qabsanaysa mid waliba waddanka la joogta hadduu wax siinayay adigana deer ma jirin isku xidh wax isku xidhay oo safaaradaha iyaga wax isku xidhay horta ma jirin iyaga iyo nation-ka wax isku xidhayana ma jirin anagu wixii ugu horreeyay sameeyay waxa weeye inaan safaaradaha iyo dalka iyo wasaaradda isku soo xidho
oo bishiiba report ay soo dhiibaan weegiibana report yar oo kooban soo dhiibaan in la wada hadlo la wada sheekeysto and more importantly inay wadanada ay joogan Soomaalida dhibaatooyinka ka dhaadhiciyaan inay wadankan midalan inay u sheegan haddii u sheegi waayaan de marka waxay noqonaysaa in aanay dalkan midalan cid kale midalan baan u sheegney bari dhexdeeda anigu waxaan tagay Kuwait oo shir weyn oo Carabta lagu qabanayay waxa la wixii safiiraha Carabaha joogay halkaas aan isku yeeray ya debate weyn baan dhaxmaray sheekada dheer baan dhaxmartay wadanka inay dhismiisa ka qayb galaan in ay u joogan Soomaaliya meesha imikadaana indhahan ku hayna everybody macnuhu waxa weeyaan halkaas aad joogtaa maalintii 10 saacadood baad shaqeynaysaa 10 ka saacadood baa indhahan ku hayna weeye dawladda iyo neeshka aad u shaqeynaysaa wadankaas aad wax ka dhaadhicinaysaa wadankaas aad anaga naga dhaadhicinaysaa wadanada aad joogtaan baad wax ka keenaysaan dalkan baahi uu qabaayo ya waad isku imanaysaan waad sheekaysanaysaan imika September 1 ilaa 7 halkan waxa isku imanaysa safiir oo dhan ya halkan isku imanay Muqdisho marka kama nan gaabin adeer kama nan gaabin karno waxa weeye waa santarkii weeyaan santarkii isku xirka nationka waa safiirada weey isku imanayaan waa la sheekaysanaya fasax ma tagi kartid ilaa fasax lagu soo aqbalo weeyaan waa inaan ka warhayna waa inaad part of the government noqota ya waxa weeyaan kama ma arinta ma yareysan karo safiir badan oo Soomaaliya wadamo kala duwan jooga halka wadamo badan ay jiraan oo safaaradda Soomaaliya ay san ka shaqeynayaan sideedaba marka la xulanayo wadan in safiir la geeyo maxay dawladda Soomaaliya ku doorataa qofka safiirkaas noqonayana naftirkiisa qaab ceynka uu ku yimaada horta safiirta ninka noqonaya waxa weeye nin aad iyo aad khibrad u leh oo arrimaha diblomaasiyadda international-ka wax ka yaqaan ayuu noqonaya qof khabiir oo khibrad leh buu noqonaya haddii bilqumay yihiin wuxuu noqonaya qof wasaaradda ka soo shaqeeyay oo dawladda ka soo shaqeeyay oo garanaya wax cilaaqaad yahay oo trainingkeeda iyo tababarkeeda leh ilaa waa you know wax la barta weeyaan waxana waxa iska keenaysa un ma waxa jira qof qof political appointee meel walba oo deyaanu American kaga sheekeyn kara sida dadku ku yimaadaan ambassador-nimada oo political appointees leeyda dadka laftooda xataa waa dad background kid education kooda taa aha waxa la doonayaa qof dawladdiina iyo dawladda kale isku soo xiri kara qof turjumi kara siyaasadiina caalamku waxa ay tahay turjumi kara oo labadii wadan saa isku soo xiri kara qof wadankiina u hadli kara oo capacity iyo luqadii iyo arrimihii wuxuu dhan loo hadhow marka ambassador isku meedaan aan dhuuman ya ayaa la doonayaa waxaasoo dhan baa la eegayaa marka qof ambassador looga dhibaatay ogow dad fara badan oo ambassador kala shaqeeya jiro technical people oo you know safiir ku xigeenkii kii kale ka soo yeeshay ilaa 3-4 qof oo kale hadii loo hayo awood hadii loo hayo ayaa meeshi jooga kuwaasi weeyaan kuwa tadriijiyan dusha gaadhay halka ugu sareysa gaadhay meesha noqonaya marka taasa lagu xumanaya lagu xulanaya laftirkiisa aad safaarada geeyneysaan waxaad ku xulataa saaxiib ilaaqaadkay naga dhaxeeya dantay naga soo galeysa in kale aanahay inagu dantay inagu aan kale aanahay ya ayaa qiyaas u tahay wadankii inaga fog wax alla wax faa'iido naga soo galaya jirin aynaan la lahayn cilaaqaad education wax kala bedelayno cilaaqaad baa amshiri aynaan la lahayn cilaaqaad kale oo siyaasi oo wadanadeenu isku xidhnayn ya wadanka waxa lagu xulanaya waxa weeyaan waxa ka soo galaya iyo waxa kaaga baxaya waxa ka soo galaya waa qabtaa waxa kaaga baxaya hadii waxa ka baxaya ka badan waxa adiga ka soo galaya wad xireysa safaarad badan oo aan ka soo xiri doonaana way iska jiraan mas'uuliyiintii ka horreeyay ee wasaaraddan hoggaaminayay sanadihii la soo dhaafay waxa lagu eedeeyay in ay ku tagri faleen maamulka wasaaradda iyadoo sidoo kale ay jiraan eedeymo la xiriira in ay jiraan baasboorka diblomaasiga ah oo la siiyay dad uusan sharcigu u ogolayn arintaasi intaad ka warqabto maxaa laga qabtay okay tarki falka ayaa dadkii igu horreeyay arrimahooda anagu inaan gala xaq maaha waxaanse kaaga jawaabi arrinta baasboorka diblomaatiga kaaga jawaabi waana su'aal fiican waa su'aal toosan cid waliba inay maqashaan doonayaan baasboorka diblomaasigu waxa weeye baasaboor u sito qof dawladda ka tirsan yaa sita horta qof aan dawladda ka tirsan baasaboor la siiyaba baasaboor diblomaatiga ama service passport midna waa service midna waa diblomaatig midna waa normal passport ya serviceka nin dawladda u shaqeeya qof dawladda u shaqeeya ayaa leh diblomaatigana qof high level hoo la gartay inuu diblomaat yahay
والليفل كيس دبل مادي هاي هي قاطع وحي انت كبحسن عدي قاطع طيب هو خلد واني سو عليني واني سو عليني شلايتو ورقد بانجي قولها وزارة وزيرة قولها وزيرة او ان كسو حديديني باسبورتها دبلوماتيك عيد قادنيسا عيد قادنيسا انا وحوي وحنيري انت اي نسو توسين اول وين هدناي انت سو توسينو شرعي 1975 كون كنقرينا يا الى دا لونتال كا لونتال يا ديب لوغو نوقا سوما دا لونتو يا الكاد كلونتي بري هاسان لوناي وير بريغا شرعي جيري بلكينا شرعي جيري لفتيسي ورورتا ان كو ان كو دقانو شرعي اسا لوو دقمايا عيدي ماركا لو اوغولا يا وخوغا يرير ها لوو سميهيو غولو ها كو سميهيو ايان كو دقماينا انتا سو كون او باسبورت او لبخيي او دبلوماتا يا حق دكاس وملها واني سو علينيان مركان ارغنا وان كريبينا كي حق له ما سينين ارنتاس وا ارنا ديبتي ويان دولت دودني ايغو راسنتا اني ان ديبات ديباته تاي وانا سو علينينا شرفتيني يو يمحو هاينان يي ملغيني با كو جيرين ان ان قبانو ارنتاس انت ان لاق ايا دولتاني فرصت هيستا ماركا لغا حدليو سياسات ارمها ديبدا ان ارغتيداس ان حادث لا داي واي هورتاغان تahay horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya maya horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya deynaga hortaagan gudaheena ya guduhu dibadda way isku xidhan yihiin laakiin gudaha hadeenu ka hagaagno cid kale aanu canaanan maayo waa dadkeena Soomaaliyeed oo ku heshiin waayay inay dawlad wada dhistaan dawlad inay dadka Soomaalida wada dhistaan ee hadda ayay ku heshiin laayeen taasun ba hortaagan taasina dad kale fara badan ba ka faa'iideysanayo adduunkaas ka saasa waagaan een wadamo badan oo Afrika ku yaala ayaad ka soo shaqeysay oo een dhibaato ay ka jirtay dabcan dagaal sokeeyay iyo wax la mid ah yes marka isku fiiriso een dhibaatooyinka wadamadaas ka jirtay xilligaas iyo tan Soomaaliya farqigu u dhaxay maxaa qiyaas leh farqiga u dhaxay waxa weeye waxyaalo fara badan fara madba u dhaxay laakiin aan qaar ku soo qabto qaaran ku soo qabto hada marka yacni waxyaalaha ee doonaysa inay tiraa kugu bataan ya waa dhibaato waxa weeye imakada lafteeda maalin dhaweyd waxaan ka soo noqonay South Africa ya South Africa qof waliba uu ogyahay waxa soo maray waxa soo maray qof waliba uu ogyahay waxa weeye dad cadaan iyo madow intaasoo diimood afrikaanka oo kala wada nooca ya waxa la gaaray heer cadaanku madowga waxay doonaan ku sameeyaan ya dadkii markay dhibaatadii soo mareen waxay ka geeyeen weyday inay waddankii ku heshiiyaan isku yimaadaan oo ay heshiiyaan waxay ka geeyeen weyday inay raadaan goofkan waan wada leenahay ya adiguna halka ka degana halkana ka degaya gacmaha isqabsan way ka geeyeen weyday لأن alternative ku waxa weey option ka kale inay ismariyaan weeyaan marka wadanada kale ee afrikaanka ee dhibaatooyinka soo martay waxa kamida Sierra Leone waan tagaanu oo gacmaha iska wada jiray half of the people afar sano hortid ayaa gacmo ka goonaya Liberia Cote d'Ivoire Ivory Coast wadanka la yiraahdo Sahel al-Aaj Mali dan agteena ya Central Africa waxa soo dhanba kamida Zimbabwe ee Mozambique waxaan jeedaa wadannadaas oo dhan ee keenay waxa kala duwan yahay waxa weeye inagu waxaanay dad kaliya waan farq u dhaxayn taa id walba way tiraahday laakiin hadan rurto taa weeyaan dadkan kale waxyaalo badan baa u dhaxay laakiin maxaa ay ayuu kaga bixinayaa oo kaga bixilaana international global hadda adeegto Liberia wadan weyn wax la yiraahdo godfather baa jiray godfather Liberia wadan weyn ayaa yidhi anaa wax ka qabanayo America timid waxay dhahdeen qoryaha dhiga qasab way ka qaadeen Ingiriiska yimid United Nations Army baa la wadwaday iyaga ciidankooda oo kale yiino ma dhacayso tan wadanka Cote d'Ivoire oo beriga hore banka ayuu deganaa laba loo kala qaybisay wadankeena kale North iyo South Faransiiska baa dhex degay labadooda isku keenay afar shan sano dabadeed dawlad cusub baa ka dhalatay maanta waa ka banka ayaga Tunisia joog ku noqonayo marka waxa u dhaxay waxa weeye wadan wal oo afrika wax ku dhacaanba wadan kale oo xoogli oo from the west ah ayaa yimid oo lugaha isku taagay maalidan ku dhow faransiis
لوجاي اسكو تاجي او يدي انغا واخا قبانينا عيدن عاونايسا بلوت لو كاريه تينو كاملين وان وين انترناشونال كوميونيتي ان وان شيغا وير از اور جود فادر يا انغا كيساسو كلا هاي وحنو قبان لها مي مجرو دي مركا حوالي ان كيلا ولو كلتي سومااليدو ان ايغو جود فادر اسكو نوقدان باي تاي تاس اي نو دحسي وخيا لا فر بدن او انان ما تالكو كسو كو كري ان حدي ان كسو ويعانو دينا سياسه ايو دبعا دولتنا اد وزير كارمه دبد كات een dad badan oo Soomaaliyeed mudane wasiir waxay kugu xasuustaan ee kaalintii aad ku lahayd dhinaca fanka Soomaalida een waxana jiray heeso badan oo aad adigu curisay oo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay ku luuqeyaan een bal bulshada u iftiimi doorka faneed ee aad ku leedahay fanka Soomaaliga suugaanta anigu waxaan u filayaa gabayada iyo heesaha ay waxa ara iyo ciil ba keenaa ya maalmanka ayaan idinka warbixin doonaa doonaysan ara iyo ciil mala ila labatan heesood waan tiri ama gaaraar marka laga soo bilaabo 2000 ma garatay mid walba specific occasion ya ayaa keenay arin aan arkay oo aan ka qeyrooday ayaa timi taasna marka yaanu tiriyay marka midalan aad shir soo gasho ya African Development Bank ka shaqeeyay meel badan baan tago Afrika ku shareeyso Afrika shareeyso halkaas aad taagan tahay bankaad ka socotaa odayaashii bashareeya niwalba calankiisa ba hor yaala ya kursigi Soomaalidu maray calankiina halkaas u yaala adigu kaliya Soomaaliya qurbaad joogtaan ya hadii soo isma garanaysan labadiin adigu calan soo isma garanaysan ila waa lagu soo koriyay ama diida ma doon waa lagu soo koriyay isha kugu dhacaysa marka podiumkiisa soo taageen ka hadlayo African Development wuxuu qabanay doono wuxuu idin qabanayo habkan ee calanka isha kugu dhacdo xaqiiqadu waxa weeye in dareemaysa wax oo hadalku ka lumayo haddaad inuu wax kugu jiraan adduunka dhanay buuxa 15 wadan oo meesha jooga 14 wadan caalamka kala wada nooca everybody madax ba ka soo jeeda kiin uu maray marka halkaas oo kala aragto de wuxuun baad oran sooma marka adiga oo international ka jooga airport somewhere ya online ku jira cadaan iyo madaw iyo cid balbale ya halka booliisyo tago adiga ku yeero dibadda ku saaro wada waa lagu la sheekaysanayaa balan istaag passportkaaga qaado nisu ku yiraado meel la tago kuda xaqiiq miya passport ma adiga ale mise cid kale ale mise ku yiraado ee diyaaradu ka tagi gaadho hadhow diyaaradii dirqi intu ku dhara leh lagu fuushiyo dadka waxaad kaga duwan tahay waa Soomaali un baa tahay Soomaa de markaan hees tir sameeyay waxba kugu soo dhici marka lagu yiraa rag badan oo aad istaqaanad waligeen ba international community ka wada joogtay wada qolo ma tahay tira Soomaali ila iswa taagu la really waan ugu xukumooday reebeli ana reebeli xukumooday ana reebeli Soomaali bal soo hada qaadi waayo ya qof wax ku jira hadda tahay waxaan baad oran Soomaa ya occasions aan ka soo fara badan marka la yiraahdo for example Soomaalida labadii sano u dambeeyay 10 billion baa ku baxay ee arageedana weydo ya war halkay galeen lacagtaasi hadaan uma joogin madaxweynuhu adduunka kale weeyaan wali xabad haysan ma tan intaan meesha imi way taanan iman ee wareedaa wareede lacagta bilyanadii where did it go so in history sama way yaayul waxay waaniga yaayul kama taqaan way yaayul ya iyo heesa oo hin tilmaamaya ya oo de arad tilmaamaya oo desperation tilmaamaya hopelessness bay tilmaamaya abahay gublan bay tilmaamayaan maxaa kamid markii heesahaas aad hadda noo iftiimi su'aalaha aad curisay oo intaas soo qeyraa ku geliyay maxaa kamid ah maalin baa waxaan arkay TV-ga niman badan oo qoriyaysto yaryar oo dhalinyara ya niman yaryar oo dhalinyara qoriyaysta oo sigaar iyo wax abaya oo kala wada si kala marka meel bay ararayaan dhul bay isla jeerayaan meelahan muqdisho agaarkeeda ya erish biyaha ya waa isla jeerayaan waxa halkaas oo kale caruur yar yar oo isla jeeran oo ooyinsa indhahooda caruurta waxa ku jira guntooda dad gasho ya in kaarta Ilaahay hab ku sii ya ayaad ya warwar ku gelinaysa maarta ka horta Spain ka tiriyay ceelasha biyaha adeer way farabaday hiri waqti kale oo deen hadu suugaanta ka warano iyo wixii ugu dhaliyay ayay taana iska wareysano dadkana aad ba sambaasise haddana aad baa joojisen banaanka u daadisen mabayid yadasen
ugu dambeyntii wasiir maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanay aad uga tageysa oo u sheegay fariinta aad gudbinayso dadku aad u gudbinayso maxay tahay aan leeyahay Soomaaliye haddii aad gacmaha is qabsan weydaan haddii arrimaha maanta taagan wax ka qaban weydaan yaa idinka qaban kare haddii isku tanaasul weydaan eeg dawladnimadu waa isku tanaasul dawladnimo waa isku tanaasul maxay dawladdu tahay dawladdu waxa weeye labadeen naas oo damacnay hadayna waxba inaga dhaxaynaa dukaankaaga leena kaygaan leh waxba inaga ma dhaxeeyaan Soomaa laakiin labadeen iyo meel wada degay oo doonayna inaan arurteena iskuul u sameeyno dabeytana macalin arurteena u yimaado waxba inaga dhaxeeyaa Soomaa marka waxa waa sadeeyno macalinka u bixinaa marka waxba inuu ku heshiinayna waxa ay aadna bixi waadiga xoola badan tahay anada waxbaan ku heshiinayna labadeen naas oo wax ka dhaxeeyaan hadii cadaawo kale meesha inagu soo weeraro seen iskaga celin waxba inaga dhaxmaray waa isku tanaasul arintu dawladdu dhan baa isku tanaasula haday Soomaalidu isku tanaasuli waydo hadii waxa yar yar ay nahaystay wadankeenii baabiyay wax laga qaban waayo xaqiiqadu waxa weeye taariikhduna way qoraysaa in Soomaalidu noqon doonto Kurdis inaga nin la tumay bay tala joogta Soomaali inay wax qabsato cid kale wax qabanaysa ma jirto waxa haasid baa lagu yahay you know waxeeda iyo resourcekeeda iyo arrimeeda badheeda iyo barwaaqadeeda ya dad badan baan doonayn in arrinta wax laga qabto dhegahaya indhuhu ha idin furmaan in my view dhegahaya indhuhu ha idin furmaan haddii kale caruurtiina badda ku daadanaysa ya iyo hablihiina wax leegya lagu sameynayo everywhere ya wax laga damqada miyaan hayn ya idanku wax ka qaban kara arrinta Soomaalida wax ka qaban karta wax alla waxa isku leynaya aad u baleeg halba isku leynaya wax maalay yacni wax alla ciilka dilo isku leynaya dadko isku taga laba ayaa ka fiican mid laba halkana mid qodo labadoo wada qodo ayaa ka fiican adduunku wax walba soo maray waxba inaga ma dhaxeeyaan inagoo isku tagno waxa qabsano beerteena wada qodana yaa ayaynu cirka ku marayna walaalayaalow tan 10 years ayaan isasiino hadhow haddaan doonaa isla 10 years haddaan intaa isasiino waddankani wuxuu noqonayaa waddanka everybody visa doonaya inuu galo aniga tayada iga qaada aniga wallahi waa xaqiiqdan ayaanu xaqiiqdan ayaa 10 years and that's it arruureheenu waxay cirki geli Soomaadan kara assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waqtiro diraale guud ahaan daa wadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo idinkaga imaanayay televisionka universal studio-yisa magaalada Muqdisho waxaana barnaamijkan marti loogu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inta uu soconayo barnaamijka maadee ka gaadhay dhinaca farsamada iyo kaamirada waxaa ka qaabeynaya farsamayaqaanada Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Koofi anigu Axmed Nuur ayaa idinla socodsiinayay intaan barnaamijkan la mid ku kulmayno waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh